assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka yukrein maantaoy ahayd maalintii saddex boqol iyo afar iyo tobnaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku daawadayaal halxiraaleheenni maalinimadii shalay ee ahaa kadib markii ay soo degtay diinteenna suubane islaamku kuma u ahaa shaqhsigii ugu horreeyey ee ilaahay dartii u dhintay waxaa halxiraalaha markii ugu horreysay ka soo jawaabay shaksiga lagu magacaabo calim calin oo isagu inoo sheegay inay ahayd haweenaydii lagu magacaabi jiray sumaya halxiraalahaasu sidaasi ayuu ku furan yahay calinna waxauu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeedu inugu samayno halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa daawadayaal waa kuma dalka ay ku nool yihiin dumarka ugu dhaadheera adduunka fadlan jawaabtaada nagula wadaag dowladda yukreniyaduo ku faanaysa ayay si weyn u qiratay inay iyadu ka dambeysay duqayntii lala beegsaday tuulada makafika kowdii bisha sannadkan cusub duqayntaas ayay ciidamada ruushkaa sheegteen in lagaga laayay askar ka badan saddex iyo lixdan askari balse wasaaradda gaashaandhigga ee yukraniyiintu waxay sheegtay inay duqayntaa ku dileen nin ka badan afar boqol oo askari oo ruush ah xildhibaanada mayalka adag ee ka tirsan baarlamaanka dalka ruushku waxay ku qasbayaan madaxweyne faladimir butiin in uu weerarka askarta badan lagu laayay sida ugu dhaqsiyaah badan uga jawaabo talefishanada adduunkana laga maqlo kumanaan yukraniyiin oo hal goob lagu laayay inkastoo dagaalada iyo istaraatiijiyadahoodu aana u shaqayn qaab laabla ka ah madaxweynaha yukraniyiinta faladimir zalenski waxa uu sheegay ciidamada ruushku inay qorshaynayaan weerarro horloy dhanka cirka ka soo qaadayaan waxa uu sheegay inay si weyn u adeegsan doonaan daroonta lagu farsameeyey gudaha dalka iiraan wasaaradda gaashaandhiga iyo yukraniyiintuna waxay sheegtay inay ku guulaysatay inay afar iyo labaatanka saacadood oo ugu dambeysay dhulka soo dhigto sagaal iyo soddon ka mida daroonta lagu farsameeyey iiraan laba ka mid a daroomada dalka ruushku farsameeyeee orland iyo weliba toban ka mid a gantaalada kruiska ee loo yaqaano k h sagaal iyo konton sheegashada yukraniyiintu ay sheegteen maalin qura inay intaasu huba soo daadiyeen ayaana weli ka hadlin wasaaradda gaashaandhiggee ruushku balse dowladda yukrain waxay qaratay duqeymo ay fuliyeen daroomada ruushku inay meesha gebi ahaanba ka saareen goobihii farakutiriska ahaa oo ay magaalada caasimaddaha kiyef ka heri jirtay korontada iyo biyaha qaaradda yurub ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka yukrein waxaa laga dareemayaa markii ugu horreysay gaasku inuu gaaray qiimihiisii ugu hooseeyey xilligan ayaan si buuxdu farta loogu tilmaami karin sababta ka dambeysay in gaaskaasu dhulka galo balse waxaynu ognahay maalinimadii shalay ahayd markabkii ugu horeeyey oo isagu gaassida ou ka yimid dalka maraykanku inuu soo gaaray dalka jarmalka dowladda maraykankuna i dhawaalaba xusulduub ugu jirtay sidai ay dalalka ay saaxiibada la tahay yurub ku yaallo ugu qancin lahayd inay ka maarmaan gaaska ay ka gataan dalka ruushka balse shirkada dhoofisa gaaska ugu badan ee adduunkaee gasbrom lagala leeyahay dalka ruushku waxay sheegtay in toddobaadkii la soo dhaafay oo keliya laba afartan milyan kubig mitir oo gaasa ay sii marisay yukren yurubiyankana gaarsiisay haweenyda madaxda ka midoga yurub ursul anlyo waxay ballanqaaday in midoga yurubu garab taagnaan doono yukraniyiinta tan iyomarkrk saarayaan askariga ugu dambeeyae ruushka dalkooda madaxweyne elk waxauu sheegay inuu tilfoona kula adlay haweendmaadmidoa yrub una mahad celiyey jenaraal isagoo hore uga tirsanaan jiray ciidamada jarmalka laguna magacaabo hannes luter dros waxa uu sheegay in ugu dambeyn kalabarka sanadkan heshiis ay ku dhammaan doonto arrinta yukrain waxa uu sheegay dowladaha midooga yurub inaan ay tabarta dalka ruushka ka maarmayn oo ay ugu horeyso dowladdiisa jarmalku wasaaradda gaashaandhiga ee dalka ingiriisku waxay sheegta weli dagaalo kharaar inay ku dhex marayaan yukraniyiinta iyo ruushka agagaarka tuulada istaraatiijiga bakhmunt oo iyadoo ah tuulo ku taalla gobolka donesk indhawaalana dagaal ka socday sidoo kale madaxweynaha yukraniyiinta salesk waxa uu sheegay khadka tilefoonka inuu kala hadlay ra-iisal wasaaraha dalka ingiriiska shriishi sunaak waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay qaabkay dowladda ingiriisku u garab gashay dadka yukraniyiinta intaay ku jireen dagaalka dalkooda sidoo kale waxa uu sheegay dowladda ingiriiska raiisal wasaaraheedu inuu ballan qaaday inay yukrein garab taagnaan doonaan tan iyo askariga ugu dambeeya ruushka intay ka saarayaan dalkooda dowladda bulgaariya ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee heshiis gaas dhoofina la gasha dalka turkiga dhawaantan ayaa yurubyaanku waxay humaan in dowladda turkigu ay noqonayso dowladda iyo takiliyiay ka heli karaan gaas ku filan toddobaad iyo koora ay ahayd dowladda ruushka iyo turkigu markay ku heshiiyeen in ruushku haatan wixii ka dambeeya gaaskiisa u u iibgeeyo dalka turkiga iyaguna ay sii dulaalaan gaarsiiyaanna dalalka yurub ee u baahan dowladda bulgaariya oo iyadu hore ba ahayd mid ugu xidran boqol kiiba boqol gaaska ka yimaada dalka ruushka ayaa haatan noqotay dowladdii ugu horreysay heshiis la gashay turkiga dooneysana inay gaaskaa hesho faa'iidooyinka gaaska ayaa daawadayaalintooda badan waxay ka yimaadaan gaaska kaa iibsato dowlad u dhow dalalka kale taargedkaagu yahay bilowga bulgaariya ay ka gadanayso gaaska dalka turkigana waa mid si fudud usii gudbin kartaa dalalka kale sida hungari iyo romaniya beewabkaasuna waa kuwo isku xiran dal walibaana uu dal kale usii gudbiyo madaxweynaha ruushka faladimir putin ayaa la sheegay maalinimadii maantahayd khadka tilefoonka inuu muddo ka badan laba saacadood kula hadlayay dhigiisa dalka kasaakhistan dalka kasaakhistan ayaa waxa uu yahayd daawada yaal dal ku yaallaa bartamaha qaaradda aasiya ayna ku nool yihiin dad muslimiin ah horena uga tirsanaan jiray midowgiisu viyeti indhawaalaba dowladaha yurubyaanka waxay u kala ordayeen sidii ay tabar bedeshay ruushka tisii uga heli lahaayeen dalka haatanna maalinimadii maantahayd waxaa la rajaynayaa wada hadalka ay wada hadleen labadaa madaxweyne inuu ahaa mid faladimir putiin uu runta ugu sheegaya dowladda kasaakhistan ugana digayo inay ka dheeraato shirquullada ay la dimacsan yihiin midooga yurub dayaalintaa waxaanu ku soo gabagabay inayna xogaheennu ka soo ururina wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maantoy ahayd maalintii saddex boqol iyo afar iyo tobnaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcan wixi xogaad kusoo korha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda fadlan muuqaalkan lay gareeya sheer gareeyo la wadaaga asxaabtiina hana ilaawine laygtiinay sheertiin inay noo tahay hadiyadi iyo dhiirigelin idinka idinka timid sidoo kale waxay koru qaadaysaa muuqaalkan muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafo ee daawo ku xirnaada kanaalka mahasanidin